السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكسو دواده برنامجكeenii su'aalaha toddobaadkiiba hal maalin ka daawataan Hada Media waxaan idin la socodsi doontaa aniga Farxad Dacmiya maanta su'aashan weydiinana waxay tahay dadweynaha soo dhawaado magacaaga ku bilaabaya aad baan idin salaamaya magacaygu waa Xamse Cabdullaahi Mire maanta su'aashan weydiina waxay tahay sidoo aragtaa madaxweynuhu inuu ku dhawaaqay urur siyaasadeedkii inuu dib u furi doono wallahi aad baan soo dhaweeyay khudbad sanadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta aqalka golaha wakiilada kaga hadlay haddii aan soo qaato qodobkaadi weydiisay doorashooyinka iyo urur siyaasadeedkan qodobkaas madaxweynaha waxa la ku degdegay oo sida uu kala sareysa loo kala guraa waxay noo taagantii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka hadda labada iyadoo aan la qaban in la bilaabo urur siyaasadeed iyo hawlo kale iyo niman kale madaxa waa khalad marka saddex baynu wadanaa saddexda doorashada lagu galato golaha iyo deegaankaba sida doorashadu waxay nagu qabsoontay aqliga saliimka saas u shaqeynaya qofku wax kala garanaya laba doorashayna barkan tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka iyadoo aan la qaban buu talaabaya urur siyaasadeedyo lagu tartami doono hadhow salaad walba xilliga ay joogto la tukadaa marka anu waxaan leeyahay madaxweynaha kula talinaya madaxweyne dalka muranka ka daa 2018 iyo 2019 ma muran baan ku soo dhamaysanay 20 kan inuu muran ku dhamaysano maaha wallahi horta arrinka madaxweynaha waxa ku bogaadinaya raay ahaantay in ku saxsan yahay isagu way mar walba saga go'aan kale aad baan u soo dhaweynaa go'aankiisa anu taasana aaminsan waa aad mahadsan tahay horta madaxweynaha taa waxaan leeyahay madaxweynaha furmaan leeyahay doorashadu sidii ha u dhacdo golaha deegaanka iyo wakiiladu in muddo dheer baan sugaynay imikana muran kale inagu keenaysa madaxweynaha in sidii hore arrinku haadan doonayna shakhsiyan ama shacab ahaan ama shakhsi ahaan aad baa mahadsan tahay magacaygu waxa weeye Maxamed Xuseen Jibriil runtii waxay ahayd khudbad taariikhiya aad iyo aad baan soo dhaweynaya waliba gaar ahaan maadaama ay bateen istijiidkii ururadu in dib loo furo oo la helo ururo ka qayb qaadanaya doorashada boqolkiiba boqol waan soo dhaweynaya waxaan leeyahay inta in ka badan uma dul qaadan karna inaanu sii ahaano bilaa doorasho sababta waxaa jooga da'yar doonaya inay soo tartamaan ka waqti dambe uma hayno ka soo dhaweynaya aad baa mahadsan tahay barnaamijka ku soo dhawaado magacaaga ku bilaabaya waan ku dhawaay barnaamijka magacayguna Cabdicaziz Jirdooya khudbadda aad baan soo dhaweynayaa waayo wuxuu ka hadlay qodobo muhiim u ka hadlay madaxweynuhu intii la sugayay intii loo dhigtaagay uu ka hadlay baan soo dhaweynayaa mar lama wada qabto midba la qabtaa marka waxa kolba tii la joogun baa la qabanayaa aad baad mahadsan tahay magacaygu waa Saciid Xasan Faarax Cali haddii midkaa uu sheegay ay dhab tahay uu ka dhabaynayo ee ah xisbiyadii ama urur siyaasadeedkii baan dib u furaya waxa weeye muddadii baa la soo horumarinaya muddada caadiga ah ee la furayay ee ku beegneed waa 2022 deegsagana waxa weeye doorashadiisa iyo matii madaxtooyadana way soo horumaraysaa haddii uu isagu taa yeelayo tan kalena waa la yeeli laakiin waxa weeye anna waan fadhiyaya axsaabtiina waan soo horumarinaya wax iskelaya maaha tayda raac weeye marka waxaad leedahay iyadoo tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka iyadoo la qabanin haframiya intii ururadaas iyo waliba tii madaxtooyada iyadana la rabay in waqtigeedii ka soo horumarto iyo tii baarlamaanka tii golaha deegaanka wuxuu isku wada xidhan yahay in la furo axsaabta marka waxa weeyaan tiisuna way soo horumaraysaa madaxweynuhu dhowrka qodob ay kala ka hadlayna wax wadciga quseeya maanta maaha wax loo fadhiyana ma ahayn 2 saacadood bay farmaajo wada shirayeen oo qolku wada jiray suuq leeyahay waxaan isweydaarsanay 2 kelmadood ah annaguna waan soo diyaar garoobay idina soo diyaar garooba wax weeye ummadda ay runta loo sheegaabay ahayd in wadciga lagala hadlaabay ahayd dalkan halku kuwadu hogaaminayeen uu sheegaabay ahayd masiirka ummadana looga warramaabay ahayd daawadayaal intaas waxay nagu dhamaaday barnaamijkeena su'aalaha toddobaadka hal mar ka daawataan Hada Media waxaan idin la socodsiinaa aniga Farxad Dacmiya iyo bahda Hada Media waxaan idin ka tagaynaa barnaamijka xiga kulan dambe xiiso leh